dhamaantii salaama iyo saxaafadda iyo dhalinyarada iyo dhamaan dadka niska koy assalaamu calaykum salaam kubaad aad iyo aad u mahadsantihiin runtii wasiiradda iyo senatorkan waa u mahadcelinayaa solidaritida ay ii sameeyeen runtii aad iyo aad u mahadsantihiin runtii wax maanta dhahay ani runtii aad uguma hadli karo sababtoo ah waxaan filayay maaha marka waxaa filaysaa in aad looga hadlo oo laga hadli karaa sababtoo waxa waaye bay dhama tegi kartid ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filayay maaha marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay marka idinkoo raalli ah runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa ilaahay baa weyn inaan meeshaas tagaan rabay shalay inaan baxnaan rabnay aniga shalay waanan hor istaagay waxaanana yidhi 6 saac hadii la gaaro airborka laguma degi karo markii waa iska runsanay laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn wax ku talagal loo sameeyey ahayd sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airborka waa la hadlo waxaan ku yidhi waratanin oday aan ahay diyaaradda waa ii kiraysan tahay wax kasta sameeya hataa la ii sameeyo oon si uun adiga tixgelinaha laygu sameeyo waa 10 daqiiqay degaysaa diyaaradda shalay waan filayay in laii sameynayo runtii laakiin maysan dhicin laima sameynin anoo tii la yaaban haddana maanta 1 saac airborka galnay saacaddaasaan ka soo baxnay anaga diyaaraddayna qaadi laheed waa la diiday waxaana diiday hebelaa diiday hebelaa diiday sidii loo lahaa kulley markii dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa intaa ka badan nankaana waa la diiday runtii falkaas faal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye wax hadda anaga naqabtana ma ahayn ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay aniga dadkii uun dadkaa dhisteen maamulka reer koonfur galbeedaa dhisteen laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayay aan ahaa waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airborkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beesheeda ay leedahay inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii hadda aniga ma dhihi karo marna ma dhahayo doorasho waxa meesha ka socda waa magacaabis oo hal qof ku tasaruufaayo waay inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago odayaasha aan u tago ninkuu rabana wax kasii darow nagu sameeyey annaga oday dhaqanaa leenahay waa la ogyahay cabdiaziis aniga dhowr jeeraan wada aragnay madaxweyne cabdiaziis dhowr jeeraan is aragnay weligay waxaan kala hadlayay waxaan dhihi jiray niyow annaga odaygeen ixtiraam oday aan leenahay waa la yaqaanaa odaygaas kala tasho odaygeen ixtiraam annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan ra-iisul wasaaraha fadhiyo midooda musharixiinta fadhiyaan cabdiaziis wuxuu yidhi shariif xasanow odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin mushaarka a u qortay u qoran yihiin shariif sheekh shariif muxudiin ma aniga inaan kare u malayne haddaadan inkirayna waxaan ku yidhi ayadoo lawada maqlaayo madaxda dhan ay fadhido haddaadan inkirayna ma cadaysa aad tiraahid shariif muxudiina beeshaan u horjoogo u ah asaana horjoogo noo ah waana la ogyahabe horta waxaan u malaynaya in uu sameeyey hadda odaygay wuu inkiray aniga diyaaraddu ii diido ma tegi kartuu leeyahay runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah asigana foolxumo ku ah waay waxaan filanayna maaha aniga beesheedana ma qabato annaga odaygaasa odaynoo ah odayaasha kale oo dhanba ayaguu la tashaday ama haga-an maroojiyo ama ha la tashado wuxuu xaqu lahaa in odaygeena la tashado haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga sida saxdaana saas waa marka runtii wax hadda la sameeyo haayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye runtii aniga waa arkayay meesha wax ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin xulasho la dhihi karin magacaabid ay kasii hooseyso madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo aniga wasiiradaan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa ma mudan yahay laakiin in hindhibaan ninkuu rabo nin iska magacaabo ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd laakiin haddana in airboorada laysu diido laysku bahdilo oo ilaa 6 saacood aan meeshaa fadhidan runtii arrin aad iyo aad u foolxun waaye dadweynaha soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer koonfur galbeed waxaan leeyahay waxa dhacuu haaya wax saxa maaha waxa hadda cabdiaziis iyo maamulkiisa sameeyu haayaan wax saxa maaha aniga hadda waa ka joogi karaa haddaba dhowr sana haddaba helma haynin aniga koonfur galbeed saan kaga tegayna waa la ogyahay
kursiga cabdiaziis dadka hadda ku gumaysto harto uu sameeyo ani ayadoo weliba maalmayi dhimantaha ayaa inta ka tegay doorashana ma gelaayay nabadeeya aan ku iray waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin cabdiaziis siduu ku yimidna waa loogyahay in musharixii boteshalka ahaana midna laga eriyo midna la xiro kuwo kalena loo handado asigana hadda inuu yidhaahdo wax alaala waxaan arka waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojinaya wax shaqaynaya maaha runtii aad aadaan ugu xunahay wax meesha ka socda reer koonfur galbeed waxaan leeyahay wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto xataa cabdiaziis ma anfacayaan waxaan leeyahay wax ayagaha laga waantoobo wax wax na taraaya ama na anfacaya ama wax noo taraaya midna maaha marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan marka dadka waxaan leeyahay reer koonfur galbeed nin walba wuxuu mudanyahay in la siiyaa roon annaga maanaan mudnayn in maanta airborka nagala joojiyo ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yaryar suuq inta laga soo qabto la yidhaahdo ayaga id matela uma mathalka naga la diido taa aydanana ma qabato runtii waxaan leeyahay reer koonfur galbeed arrinta ayada in laga waantoobo laga wada hadlo ayaa fiican madaxweyne cabdiaziizna waxaan leeyahay madaxweynehow sida hadda u dhigow haysid adigana kuma anfacayso anaganana ma anfacayso waxaa roon in waxa na canfa oo taariikha ah ka tagto laakiin waxa na canfaco oo taariikha oo na canfacaynin oo taariikha oo laga shalleeyo inay meesha ka dhacaan waxay taraysa male middeeda kale waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed dhibaatooyin badan ay soo mareen dadka boogay wada leeyihiin boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma tarto annaga boogta in la daaweeyaan rabnaa oo aanan farta la saarin oo la yidhahdo waxaan rabaan ka sameyna dadku dhibaatooyin badan ay soo mareen shabaabaa dhibaato ku hayo abaaraa dhibaato ku hayso dhibaatooyin badan oo aan la koobi karina hayso marka in dhibaato kaleoo tii ka daran lagu dulfuro oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin runtii waxa maanta meeshaas ka dhacayna wax bani aadan isku sameyn karo oo dad isyaqaano oo soo wada shaqeeyey oo ahla isku sameyn karo ama ay sameyn karaan midna ma ahayn marka runtii aad aan ugu xumahay waana mahadsan tihiin salaam aleykum shirkadda hormuu telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha